magacaygu waa Cabdulkhaaliq Cabdullaahi Maxamed Geelyare waxaynu wadaagi doonaa maanso magaceedu yahay xaq dhowr hooyo. xaq dhowr hooyo waxay ka hadli doontaa hooyadu xaq ay leedahay, balse waxay su'aalo hor dhigi doontaa ragga iyaga xaasaska leh misana hilmaamsan xaq ay hooyadu ku leedahay. habayaan ararta ku sii dheeraan waxay tiri maansadu xaqii hooyeed ilowday xaaskaagu markay cuslaatay miyaanad xaqiiq dareemin. hooyadii xamishay dhibtaada, hooyadii xalisay dantaada, hooyadii xafidoo ku haysay xanuun aawadaa la oyday miyaad xurmadeed ilowday. tiyo xural cayn la moodo xarago socodkiyo hanaanka, xulasho soortiyo macaanka, xiise kolba qaado dhuuni xisaab lii ku doogsanaysay, kolkaad xubnaheed ku biirtay xaglaha jidhkeed ku baahday, xanafta gaadhee dhibaysay xasuusta miyaad ka saartay. intay xeerada ka soontay muxuu midabkeed xumaaday, intay taahdooy xakaartay maxay farxaddii xalaashtay, intay hurdo kaba xumaatay muxuu dheeheedu xoodhmay. inay ku jeclayd xaddhaafna xublada fooshee gubaysay, kolkay xabadkeed ku saartay maxay xanuunkii xabaashay. kolkaad xiintood ilmayso xumad ku gaadhood aruurto maxay labalaab xaggeeda xanuunkaagii dareentay. waxaad doontood u xiisto walow ay xoolo kaydsan, intay xulwigii ka soontay maxay xulmigaa rumaysay. adoo xumeeyoo socdaalay kolkaad xariirkeeda goyso maxay xiddi kuugu yeedhay. waayaha isxigee adduunku xog bay kuu sidaan da'weyne, xiskaagu miyuu ka gaabshay inaad baxaq dhowrto hooyo. anoo maka kuu xambaarin xaramkaba anoon ku geynin, xariir anigoon dushaada hooyoy ku xardhin adduunka, xakiim ima dilee nacamdhe. xalaal anigoon ku quudin anoon xulmigaa rumaynin, xaqiiq anigoon ku siinin xiisaba waxaad u qaaddo, xakiim ima dilee nacamdhe. xubbiga i hayeen la dheehan rabbiba xaqliguu abuuray, adaa hooyoy xiskayga ku yeeshay xarumo dhowra, maankaygu xaggaaga weeye. xididka dhiiggayga qaada anoo xaashee arkaaya, wallee xaqaa ma baajo xabaasha intaanan aadin, wallee xariirkaa ma gooyo. ereyada xulkeen habeeyey wallee xikmaday wateene, intuu xulad naar ku gaadhin xushmee hooyadaa u laabo.